gobolka gado ee koonfurta soomaaliya waxaa laga soo sheegayaa xaalado bini'aadnimo oo aad u daran waxaana ugu wacan dhibaatooyinkaasi sida ay sheegeen mas-uuliyiin xoogaala dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo gobolkaasi duulimaadka dhanka cirka ah ka xirtay halka al-shabaabna ay go-doon dhanka dhulka ah ee gobolkaasi markii horeba ugu soo rogeen ama ay dadku ku dhibinaayeen in safar gaadiid ay gobolka uga baxaan si gobollada kale dariska ay u galaan kadibna ay duulimaad u helaan warar heshay idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho waxay sheegayaan in dad ka badan ilaa 100 qof ay gobolkaasi xaalada caafimaad darro aad u daran ay ku haysato kuwaas oo damacsanaa inay soo aadaan magaalada muqdisho oo ay adeegyo caafimaad soo raadsadaan halka dad kale oo tobaneeye ahna ay muqdisho joogaan oo ka hor inta aan duulimaadka gobolka la hakin ay adeegyo caafimaad iyo adeegyo kale ay soo dooteenba ay hadda awoodi la'yihiin inay dib ugu laabtaan gobolkaasi dhibaatooyinka gobolka ka jira ee dhanka duulimaadka ah iyo sidoo kale cudurrada aan sheegnay waxaa u sii dheer oo reer gada weheliya in gobolka magaalada xaruntu ah ee garbahaari hal ceel oo ay ku tiirsanaayeen dad badan ama ayba magaaladaas oo dhan laga cabi jiray ilaa 80 tuulo oo ku dhegana ama deegaan diris la ahna dadka ku nool ay isticmaali jireen iyaguna ay biyola'aan xoog le ay wajahayaan cudurka shuumbiyoodka ayaa magaalada garbahaari ka dilaacay waxaana ugu wacan ceelka markii uu jabay oo biyaha nadiifka laga cabi jiray in dadku biyo cilada biyo wasaqaysan ay cabeen mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale kuwa degmada waxay sheegeen ceelkaasi markii uu jabay kadib ay suurtogel weysay in adeegyadii ama qalabkii u baahnaa laga soo doono magaalada muqdisho sabab la xiriirta in gobolku aysan ka shaqaynin diyaarado xoogga barnaamijkan dhowr qof oo aan ka wareysano oo gobolka gada ah ayaan caawa gelin doonaa waan ku eegi doonaa waxaan ku horumarayaa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka gado oo ka hadli doona dhibaatooyinka ka jira degmada garbahaari gado waa horta meel waxaa weeye dhul buurilaya weeye dhul aada u kulul weeye dhul daaqsin la weeye dhul magaalooyinka inta badan kuma badno magaalo laakiin mayi ugu badan yahay inta badan dhibaatooyinka haddana haysa waxaa noogu daran dhanka biyaha degmada garbahari oo kale dhibaatada naga haysata biyaha weye biyaha hal ceel biyood baa ku yaal ceel biyoodna waxaa iska leh oo ceelka iska leh ee ummadda degan garbahari baa hore u qodotay dowladdii soomaaliyana u qoday haddana waxaa la saaray system solar ay hay-adaha bixiyeen waxaana iska leh oo dadweynaha ku cabi jiray haddana gambeli bararod ahaa la wareegay ayagii naftoodii waxway ka soo saari waayeen oo biyaheedaba aada u xun biyaha gada ku yaallana inta badan waxay noqdeen haraar oo waa loo dhowaan waayey amar ilaahay unbaa jira marka waxaa dhibaatada nagu haysato 7 masaajidaa ku taalla waxaad arkaysaa nin wadaad ah oo biyo aruurin hayo oo wuxuu ku leeyahay dadka aan dalka kale aqoonin oo nagu soo hergelay baa ku tukanaya labaad arkaysaa waagad marka walaalow dhibaatadaasaana haysato magaalada maamulka ka jirana maamuladii jubbaland baa ka jiray magaaladan waxaana guddoomiye ka ahaa nin la yidhaha iimaan cadow kaarshe wuxuu iska ahaa nin oday ahoo aada u wanaagsan ninka asaga ahay dowladdii soomaaliya inta kusoo dhexdhacda shaqadii khadaadka ka qabatay asaga naftiisa waa yara baraxsan yo hadda maamul aan la xiriirna xaatama haysano asagana wuu iska aamusay markii dhibaatadan ay timid marka asaga naftiisaaba wuu iska aamusay khalaadkii markuu arkay tirada badnaa oo jubbihii federaal ay meesha ku ardamahayaanuu iska aamusay marka meesha maamul lagala dacwoodo ma jiro meeshii baan tuulinnahay oon ku wareerin gobolka gado dhibaatada ay ku reebatay khilaafka jubbaland iyo dowladda u dhexeeya muxuu yahay walaalow horta dowladda soomaaliya annaga waa maqalnaa ma ogiyo ma aragno dowladda soomaaliya waxbaa laga sheegaa ma ogiyo ma aragno dowladda soomaaliya annaga waxba kuma haysano gobolkana waxba kuma haysto jubbaland-na waxba kuma haysano federaalna waxba kuma haysano laakiin hadda khilaafka ugu badan federaalka weeye waxa nagu haya sababta oo ah jubbaland-kii lala xisaabtamahayeyna khilaaf buu geliyey oo sidii dowladdii ay usoo socotay nidaamkii dowliga ah lagu yaqaanay iyo waddadii loolama soo marin xaduudiyad unbaa ciida laga daa annagii unbaa kaylo nagu bilaabatay haddii ay kaylo nagu bilaabatayna cid aan la xisaabtamnay cid aan la xaajoonna waa weyne marka dowlad wax la yidhaha oo hadda annaga fara noogu jiro ma jiraan dibkaas asaga ana meesha uu ka imaaday waan ogsoonahay
xagee wey ah waxa way waxa la isku hayaa ee Jubbe arinta ay dadka iyada Jubbaland waa maamul gobolka Jubbe state baa la yiraahaa waa nidaam oo dawli ah oo adduunka ka jira ee waana loog yahay oo waxay hoos tagtaa dawladda federaalka ah annagana waxaan hoos tagnaa dawladda federaalka ah isku mid baanahay annaga laakiin heykalka dawladeed markii la dhaafo ee Jubbaland iyo federaalba waa ciidanka naga nidaamkeedu wuxuu ka dhaxbixilaa yahay in ay dadkeeda iyo dalkeedo in ay wax ku qabato waxyaabo wixii loo diray aanan ahayn inay faraad kula jirtaan annaga nafta aynu aragnay in ceelkii biyaha ay ku yiilay magaalada xarunta waa gobolka Gedo ee Garbahaare iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya gaar ahaan Gedo ka midaba ay dhiban yihiin oo ay cilad gashay oo dadku biyo la wajahayaan duulimaad aanu jirin si qaab loogu soo iibiyo ayay dad noo sheegeen ma jirta sideetan iyo afar tuulo ku xeeran waxayna ka cabbi jireen Gedo Garbahaare sideetan iyo afar tuulo wax biyo lagiyo male wax duur taabaro dadka dalka ka jirana male markaan su'aalayna dad qaad ah la olinaalin dawladda marka meeshii ay aadi lahayd ummadeed iyo dadkeed iyo xukuumadeed ay lahayd in xaashiir xasiira uu soo kay bedelay maraysaa waa gart ah way soo laabatay gadaalay u soo laabatay cid aad la hadashaan ma jirta oo dawladda dhexe ah oo aad arrintan ka dalbatayna wax ka qabtaan warniyo dawladda marka adiga dadkeedii inaad tahay ay kuruq tahay oo dawladda dawladnimada iyo dadkeeda ay ogsoon tahay yaa dawladda laga shaqeeyaa dawladda sida nadaba gobolkanaga annaga dawladda kama shaqeyso ciidan dawladeed waa joogaa oo ka shaqeeyaa ciidan isku filan ah laakiin kama shaqeysto wax dawlad la yiraa iyo nidaamkeed iyo maamulkeed kama jiro meesha dawladdu waxay u soo laabataan ku jira xaafadihii guriyihii Jubbaland federaal reer hebel ninkaana ugaas ah ee ninkaana shiikh ah waxaanay ku soo laabatay maxaa looga bixi karaa ciladan ka jirta ceelasha oo aad is leedahay keliya xal way u noqon kartaa annagu cid kasta horta ilaahay baa xadiid u dirsan inuu ilaahay na badbaadiyo ilaahayna wax karoon waxyaabaha qaarkood inuu ilaahay na siiyo cid kasta oo na caawinayso annagu diyaar baan u nahay waana codsanaynaa haddii ay hay-ado gargaar yihiin diyaar baan u nahay waa ka codsanaynaa dawlad soomaaliyeed haddii ayba jirto diyaar baan u nahay haddii uu jiro maamul goboleed diyaar baan u nahay waxaan rabnaa annaga cid kasta oo wax dhibahayaa noo dhan inay na caawiyaan baa rabnaa dadka aad matashida dhaqankooda aad ka mid tahay ee Gedo ku nool gaar ahaan Garbahaare iyo nawaaxigeeda maxaa ugu daran oo ay ka dhaxleen godoonka gobolka ku jiro walaalow waxaan ka dhaxalnay annagu waxaan ka dhaxalnay walaalow ilaahay baa ma aragtay horta awoodda iska leh mas-uuliyaddan ilaahay baa iska leh dawladdu nidaamkeedii dawliga qaabka iyada ku xisaabtami lahayd way soo daba martay waxa weeye waxay ku soo urursatay dawladdii dhaqankiibay dhexgashaan ku jirtay intay dawladdu soo dhaaftay oo dawladnimada iyo wixii laga sugay ay dhaaftay oo maamul dhaaftay dhexgashay dawladdu waxaan rabnaa anagu dawlad ahaan inay u shaqeyso soomaalidana isaga bartay wax sabayso dawladdu meesha ay annaga dhibaatada ayna ka hadleed hadda ka hor rag uu dhib gaaraa jiro oo sagaal qof ah oo ciidamada ay dhib gaarsiiyeen sagaalka qof hadda dad baahi iyo ku maqan oo la waxeeyey dawladdu waxay yireen mad baan bixinayna hal nin hoos geeriyooda magtiisi la bixin sagaalkii qof hadda weli dhaawac weeyey laba qof oo saddex qof oo kamid ahaa intii loo qaaday waan ku maqashin karaa dawladda meeshii loo diray ma aadin dawladdii Jubbaland ay soo aaday maxamuud shiid arwaayeel igu bedel in xasiiro in xaashi igu bedel axmed madoobana kuba aan aniga qorkiira qor intaasubay dawladdii dhaafilaatay haddii dawladdu intaa aad tabashada ka qabto maxay Jubbaland idin gashaa waa idin qaban kartaa Jubbaland hadda waxaa la yiri ninka qofka wuxuu wax qaban karaa markuu nabad qabo Jubbaland waxa ay rogtay oo ay ku tiirsaneen waa federaal federaalki iyo Jubbaland diray hadday direen ilmi iyo aabood isku goosaar baaha Jubbaland waa la tabin haya marka dacwada ku socoto maxaa ku talinaysaa oo baaq ah waxaa baaqan ku talinayaa
oo aan soo dhaweynaya dhammaan in nabad la qaato. Waxaan ku talinayaa madaxweynaha Soomaaliya in uu u naxo ummadiisa. Waxaan ku talinayaa madaxweynaha dadweynaha waa isugu mid, dowladda waa isugu mid, maamul goboleedka waa isugu mid. Waxaan rabaa inaan ku ogeysiyo dad baa meel tuurin oo Kismaayo la dhex tuurin oo Garbaarey tuurin oo Xamar tuurin, waxaa lagu leeyahay isbeddel doon. Isbeddel doon marka lagu leeyahay dad baa la bedelaa oo dad kale la qaadanaa, kuwaa la bedelay iskama taga ayaana soo ayaga dadka dhibi maxayaan. Marka inaana waxba la bedelin oo dadkiisa isku wata nabad in laga shaqeeyo, in waxaan ku talinayaa in la dhaafo dhibaatadii fatahallada. Labada dowladoodba waa ugu baaqahayaa in nabad la qaato. Labada dowladood baan ugu baaqahayaa in nabad la qaato.